السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتو أيدين سلامين ميل بادون كجوجتان مقعيقا وحفصة هاتيتا مكي كورس أجانا كاسوبو خنس فترة سبسكرايب إيسار هورانا دايلو جوجتو وكوما هسانتاي مانتا waxaa sameynaa carrot cakes sameynaa aad iyo aad u fudud oo macaan badan tahay insha Allah sameysta waa ka heli doontaan. hadda sida u jeedaan meeshan waxa ku haystaa alaabtii aan ka sameeyay waa 3 xabo oo ukun ah, nus koob sokor ah, nus koob badar aan soo dhalaaliyay, koob bur ah, qaado faniila ay qaado bakin ah, iyo 2 xabo oo kaarooto ah soo xoqay, iyo far isuul oo cusba qaadada afkeed hore oo cusba ah. foornada waxay ku jiri doonaa qadar 30 daqiiqo ah kadibna waxa sameey doonaa step 2 insha Allah. intaad ilaahay caasinaysa intaad ilaahay adeecaysa iyo ma badan baladus xisaabi khayri ila ibadi nazil wa sharruhum ilayya sa'id khayrkaygi uu dagaya maalin walba sharkooguna aanu soo fuula ba ilaahay tu'radu al-a'malu yawm al-ithnain wal khamis bu nabi guri maalin kasto isniin iyo maalin kasto khamiisa a'maasha adoomaha jirkooga ka soo baxda ayaa ilaahay loo bandhigaa buu rasuulku yiri markay adoomadu ay ilaahay caasiyaan ilaahay jalla wa ala u aroonaya atahabbabu ilayhim bi ni'ami wa ana al-ghaniyyu anhum wa anu ni'maynaya ba ilaahay walibana wasjaclaysiinaya anigoo u baahnayn walibana ka kaaftoon ba ilaahay leeyahay wa anu ni'maynayna dhinacii walba hareerahan nicmadii ka dhignay buu ilaahay uma nabaanin haddana bini aadanka anigoo u baahnayn oo waxbana ay qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn oo waxay ii qabanayaan aysan jirin hadday wada caabudaan waxbay ma ziyaadinayaan hadday wada caasiyaan waxbay gama naaqusayaan yaa cibaadi law anna awwalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'an ba ilahay hadith al-qudsi adoomahaygiyo kiini hore kiina dambe jinniya insigiin haddaan noqotaan sida kiinaynigu alla kaya badan waxba aniga ima ziyaadinaysaan ba ilaahay leeyahay culimada qaar waxay ku fasiraan waa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam sida nabi maxamed ilaahay uga yaabay haddaad iga wada yaabtaan ba ilaahay leeyahay waxba aniga ima ziyaadinaysaan law anna awwalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a haddii sida ibliis ii caasiyay ibliis baa khalqiga ugu qalbi adage ibliis sidoo amarkayga u diido u jabiyay isagoo quwadayda garanaya haddaad amarkayga u wada diidaan oo caasadaan waxba ima ziyaadinaysaan ba ilaahay atahabbabu ilayhim bi ni'ami wa ana al-ghaniyyu anhum wa anu ni'maynaya ba ilaahay say ii jeclaadaan bas anigoo haddana ka kaaftoomo u baahnayn bini aadanka wa yatabaqaduna ilayya bil ma'asi wa hum ahwaju shay'un ilayya ma'siyad bay isku keenacsiinayaan iyagoo wax walba aniga iga baahi badan baahida aniga ii qabaan iyo baahida biyaha baahida raxmadayda u qabaan baa ka weyn baahida arsaaqada u qabaan iyo baahida raxmadayda u qabaan baahida raxmadayda ka weyn iyagoo wax walba iga baahi badan ay hadana macsiyadii isku keenacsiinayaan baa ilaahay man aqbala ilayya taiban naadaytuhu min ba'idin marhaban bit taibin ninka ii soo jeestay ii toobadkeena ee dambiga intuu galo ka soo noqday ii soo noqday baa ilaahay meel dheer baan uga dhawaaqay waxaan iraadaa kuwii toobadkeena ii soo dhawaada inna allaha yabsudu yadahu bil layl liyatuba musii'u an-nahar wa yabsudu yadahu bin nahar liyatuba musii'u al-layl ilaahay gacmihiisu fidiya habeenkii si kuwa maalinkii dambiga ku jira uga toobad aqbalo maalinkiina ilaahay gacmihiisu fidiya si kuwa habeenkii gafka ku jira ilaahay uga toobad aqbalo bal aqbala ilayya taiban naadaytuhu min ba'idin marhaban bit taibin kuwa ii toobadkeena ii soo noqda meel dheer baan uga dhawaaqaa waxaan iraadaa kuwii toobadkeena ii soo laama ii soo noqda qabiilka inaad ku dhaqanta maaha waxa qabiilka loo soo dajiyay qabiilka inaad sheegata ayaa loo soo dajiyay inaad ku dhaqanto looma soo dajin Soomaaliduna qabiilka way ku dhaqantaa diinta islaamkana Soomaalidu way sheegataa waa waxaanu madaxa kaga dambeynay la kacakufayna kacakuf in colaad iyo abaar iyo dhibaato aan uga bixilaanahay wax kala maaha qabiilkii shariicadu ay tiri war qabiilka sheegta nasabkaaga sheega laguma diidano laakiin qabiilka ha ku dhaqmin maxaa laga wadaa qabiilka ha difaacin qabiilkaaga casabiyadu inay ku qaadan qabiilkaaga waxa ha kala weynaato islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta islaamka ilaahay ku siiyay qofka ku qiimeeya qofka reerkaaga ha ku qiimeyn saddexda qof ee ugu horeysa uu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexde waa caalim waa taajir sakhi aha iyo nin mujaahid ahaayo loo maleeyo inuu diin u dhintay saddex amal oo waaweyn bay la imanayaan kan waa mujaahid buu ahaa kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa ummadu cilmiga barayo qaari buu ahaa kana wuxuu ahaa maaragtaan sakhi malqabeen ayuu xoolihiisu bixin jiray saddexda amal ay la yimaadeen ilaahay hortii
saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaana shirki baa ku ladhnaa deedna markaasaa ilaahay odhanayaa aduu waad u dhimatay waad soo dhimatay laakiin aniga dartay umaad soo dhimane in lagaa yidhaahda hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay waana lagu yidhi adiguna qaari baad ahayd qur'aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdi ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhegaystaan wacdiga markaad jeedinaysid ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna aniga dartay umaad barayne hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego carab fasiixi ha lagula yidhahdaa islahayd kanna waxaa la odhanayaa adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay hadday masaajid tahay hadday madaaris tahay hadday aytaam tahay laakiin waxaad u bixinaysa waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo saddexdiinnaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye agtayda waxaad ku leedihiin waa naarta ku tuura la odhan doonaa xadiidka abaa hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray uu ooyi jiray uu kici jiray uu dhici jiray waa la kicin jiray uu ooyi jiray uu kici jiray markay naftu ay inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiidka nebigu ka maqlay uu sheegi jiray yaad u xaragoon taariku salaam tahe saad u xaragoon kartaa ilaahay ma garanaysid bay ilaahay haddaad garan weydo maxaa qiimo ku leedahay markaas maxaad la xaragoon nin boqora oo kibir badan buu nin sheekha meel u joogsaday maalin boqorkaasuu wayaay ma taqaanaa hawaan aqaanaa si fiican baan u aqaanaa boqorkii baa yimid war ninkan muxuu la dhaqaaqi layahay wuxuu leeyahay ninkan boqorkaan aqaanaayo si fiicanna waan u aqaanaa markaasuu bal igu yeedha oo see ay taqaanaa dadkan siday ku aqoonma ku aqaanaa buu maliisheeg awaluka nudfa buu yidhi bilowgaagii hore marka lagu abuurayana biyaha ragga ka yimaadee markuu qofku ay ka yimaadaanna waajib ku noqonayso qusligu ayaa lagaa abuuray hay aakhiruka jiifa buu yidhi markaad dhimatana darxi baad noqon darxi haddadanaad ila joogtana 5 kiilo oo saxara ayaad caloosha ku sidataayo ilaahay baa ku asturay buu yidhi maliisheeg hadalkaa ka warrama sheekh xaal qalqaloocin saxara socotaa tahay gebigaagu bee kaadiya saxara iyo dhiig iyo dhacaan baa kaa buuxee fartaayar hadday ku xanuunto waa taahay maalin mid baa lanoo geeyo ziyaaran aan u ducaynayn see lagu hayaa caloosha ay socota maxay ka dhigan tahay saxaradii baa dhaaftay haddana maalin kale ku kalaa ziyaaran ila jamaacadadu waa kuwa dadka iska aqalada usoo ziyaarta u duceeyaan moogtahay war adna see lagu hayaa caloosha ay taagan midna saxaro dhaaftay buu la bukaa midna saxaro isku taagtay buu la bukaa marka maxaad qiimo leedahay markaa bal sheeg walaal diintaan qiimo ku leenahay soo maaha dee ha dhahda dee marka inaan diinteenna qabsano soo diyaar ma nihin oon dacwadda ka shaqayno qabiilka inaad ku dhaqanta maaha waxaad qabiilka loo soo dejiyey qabiilka inaad sheegata ayaa loo soo dejiyey inaad ku dhaqanto looma soo dejin soomaaliduna qabiilka way ku dhaqantaa diinta islaamkana soomaalidu way sheegataa waa waxaan ummadaha kaga dambayna la kacakufayna kacakuf een colaad iyo abaar iyo dhibaato aan uga bixi laanahay wax kale maaha qabiilkii shareecaddu ay tidhi war qabiilka sheegta nasabkaaga sheega laguma diidano laakiin qabiilka ha ku dhaqmin maxaa laga wadaa qabiilka ha difaacin qabiilkaaga casabiyadu inay ku qaadan qabiilkaaga waxaa ha kaala weynaato islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta islaamka ilaahay ku siiyey qofka ku qiimeeya qofka reerkaaga ha ku qiimayn yaa rabbi adigu maad raalli iga noqotida makhluuqa kale haba ii caroodaane yaa rabbi adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado oo salaadaadu ma ii macaanaato oo qur-aankaagu muu ii macaanaado oo daacadaadu ma ii macaanaato adduunka mar haddii laga baxa laguma soo noqdo aakhirana waxba iskamaydaan horraysiinin banka qiyaamuu isku xisaabiyey xisaabtiisii markuu rogroga wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar muxuu samayn markaa waa kaas qof isla aroortaa naftu kaa baxaysaa miyuu nagu jiraa cid ku xisaabisaa uma baahnid isxisaabi adigu maanta maxaa lagaa xisaabinayaa waa kastoo bariya daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya 2 saac kadib hadda faranjeerka ka soo saaro waa jara inaba caadi ma aha carrot cakes kan sameysay aad u macaan badan yahay fadlan haduu ku cajabi video like isaar hadaa qabdo comment ila soo wadaag asxaabtaada la sii wadaag salaamullaahi calaykum